السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كنا وتارتي في داو ودي كسو دوادة برامج كيني وحويدين وغال كشاقنا بشارو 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 معدك ابن العباس لمن أمد الصوماليات خاصة كوا كنا الغربها ايدون يا أمدنين يا برشادة علوم تا شريعة قيبه ذكر دوان وحانوكو بشارين إنو معدك ابن عباس سوكر دي قيبة عصب أونلاينا وحانا كميدا علوم تشريع هذا أو إلى لحقة يبوضع برشدة في صوماليقة يا عربيقة قرآن كريم كهددك وووين يا عرور تبا كسيحيدة عرب كالروحة لكتي هدى كهر هقادة عربيقة أو إلمها سفي عن لوفة 50 دونو إيا وليبا علوم تكلا يا قرآن وحيفة فاينة كلا حديد لمرضى شاشدة كاقا مغضى وراركا نوكيه لينو قبل كا قرانقرتا باريقا دعايا شيقا ياني عاو وفيد كي مجا دبرا وير الكويكا يان ريراها او ابي ويندها تريد دو عطادا كواسو قمس يكوه الكاذي مقالدا بيروه دي حرون تدلق لبنان حقاها ايا توتوعين ايا ايا يدول كاسي تماتي كرون ولل الباحاسدين اسلامركا انا اي تيريا في بطن كل يشامي ان قيبا كميدا مقالدا بيروه كارهان نقو بيها اي قودي دين نمانكا كينا ديد كاي عزب لبنان قول يهان لغا فديه وهي او هذا الكسو مقوجيه ميلا اي تدكو حقاها كده دان ايا كوبانا يا مكو توقعين غمون كي دان كالوه غاني لغا لبوك تاي نكي يوغو سر هي قاسس كي حسب كي ايبه نين كاسي او لغو مقعابي جري فواس شكور كاسو سيدو كريلا تريا وها او قامية حسن نصر الله نين كان اوها هادت كي آد كو توبرنا ايا كمي ده در ايين بدان وره متدو كو تامي زي اسلام اركان ايو توقع اي زي نيمر ونك عند كسو ديكتو سي اي دوار كا اوغو ركتو سيدو كلان اي قد او دافسو فواز شكور ايا كمي ده سراكيش سسري حزب الله لبنان اسوغو ده ورغي مركب اي سارنايين سراكيل او داشي مرايكن كا كواسو عقا عقين اي لو بقلشان يا لحدان اسكري كارهان قوكي كسقال بقل سديتن يا ليح وعال شيق ايا ان الا حل ديقا لغو راجو غي ايا دو مدعيز الله دول ديقا يشلي ما آن يرين او لغو يوبي دونو هاد بعيدي صوهشا اقاها او بير ديقا لين ايا اما بو كسقان ياي وعلى تباع يا إنه إسكوديك هكبت بعد أو نقضي لحظي قورة عسيك تيتيو أي ماشن لقراء أي كسي يقول قول هايان عيدا ماذا قول مدك دك دك ديك كلا تبالك قورتي عطا تيا بلا دمير وهذا اللي سيسو تاقي ميل دلو ينك الله إسكا أركا أي وير أركي لكو مري عيلك بيروت كسي بيهي قرد الرعد وان قيل ليس كسو لو إني ساقو دو حتى دان دلده وصارين أيهين دارو باهن سيدي لو قدو فن لها شنفراد يعلا عال tumaati dan ay wareemadadu u noqday ceelka Beirut ayaa ahayd waran in dhawaale balala ma gana maadaama oo dhararahan ba uu naarta ayaa ku goodinayay inuu ka halcelinayo gamasyadii lagu walfiibay buuraha oo muruqa ku haysto ee Golan kuwaasoo afka qaraad lagu dhaho Golan Hay iyaguna wararka nagaga soo jirfanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta iilka loo faafaaray wiilkii Samaroon ee ay oosha majeerteen ciyoon ku gabagortay agagaarka magaalada Jariiban ee duuleedka magaalada Gaalkacyo biddani kan oo ay reerihi u magasaday nafta u qoonsadeen oo muddooyinkan bal isku haystay ayaa la soo tabin ayaa in maanta talo laga yeeshay tiyo ugu dambeyn la isku raacay in loo gelbiyo gurigii uu ku lahaa sida tan iyo aakhiro iyadoo majaa lagu qadumay oo shama jeerteen ayaa lagu soo waramaya inay soo qabatay oo ay cudho ku soo dhigtay in kaar qabihii baaruudda la eegtay wiilkan reer Boorama oo bare ka ahaa tuulada Jariiban oo laga waayay cid qalilaafta wax warax riiqda oo sheegada biirsa ayaa sidoo kale la sheegayaa inay hadda ka xaajoonayso sidii ay u qaadan lahayd magta boqolahan gardarada lagaga toogtay taasoo aan ilaa hadda laysna meel dhigin deegaamada buldaan ayaa ku dambeeyay meelo aanay biirtu qalalayn oo dharaar kasta la iska dhuundhabo dad aan waxba galabsan oo nabad isaga cawsan ayaa deegaamada kala duwan ee maamulkaasi wiilalkan nagala socotaan waa TRTV waxaa isagana dharaartii maanta ahayd lagu jabiyey haadbiidhi hoobalka magaciisa la yidhi Khaalid Kaamil oo ka tirsan kooxda dayaca ee uu gudoomiyaha u yahay Daha Cabdigaas markii fanaanka la xiray waxaa arrintaasi ka carooday abwaan Daha Cabdigaas oo qoraal ku soo sakaara tuuray baraha bulshada taasoo uu kaga xog waraamayo in wiilka lagu haysto gafiyo mudaro aan loo dulqaadan karin waxa uu sheegay in haddiiba Khaalid Kaamil la isaga soo dhigay xamarbaad ka soo heestay oo aad joogtay halgu iyo dheeraad isla markaana uu ka warhayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland iyo weliba taliyaha hay'adda xubraanka dalku hal la ogaaday buu yiri inuu fanaanku ahaa isaga oo Muqdisho ku sugan ninkii soo qaaday heesta loogu jecel yahay Soomaaliland dharaartii xariga laga jaray buu yidhi xarunta dhaqanka iyo sooyaalka Hargeysa Agaasime Maxamed Cali Bidaa wuxuu iga codsaday inaan ugu yeedho Khaalid Kaamil oo markaa dalka ka maqan Daha Cabdigaas ayaa sheegay ama yidhi anigu ma garanayo dowlad laga dhex adeeganayo oo la iska horkeenayo iyada iyo weliba bulshadii taageersanayd wuxuu sheegay in xukuumadda kulmiya xataa haddaad jeceshahay oo iyada wax la wado misana ay kugu sanduleynayso inaad iskaga tagto oo meelaha kale u diga rigto waayo waayadeed lama arag waxaanay samaynayso
هذا بقولتي وقرار كاسوه لغزية برتي إذا فيسبوك وحالو كبا إلا دا يسيدي وخالد كاميلوه إلا حرية دي سيد وعاء وفيس دادب كيرا لقدي كيمد حابنان لكل حالي حالي قاسو أها سيدا عد شرع الدرو أي سور تقل نويدي إلا أنقل ليقوها يستو شرع الدرو إيو بحيدي حد قذب هو بالك خالد كامل وكه الله يعدي اللي بدي بلاي زي يوم هذا اللي يعد كاستا وكه أول كشيء سيدي وقصه بحيلة ها قد قرنديه تجي لجو أمه جاي إسق واسي قاره وبقادي أبوان ده عبد قاس أردي هن شام عكراعين إبراهيم عيدي يوم نكلا أو بحيث أن قم هل عني سودين تيدنا ده عبد قاس إيو شام عكراعين إبراهيم عيدي نقول هذا عني يو waxuu sheegay inaan waayay in dawladdiisa laga horkeeni karo ama lagu diri karo isla markaana xaligiisa ka soo shaqeeyeen qaar ma aqana inay xisbiga kulmiye dadka ku kiciyaan maadaama ay u adeegayeen dad iyo shisheey oo soo dhaxmaray ee manay hinin isaga iyo iska horkeeni kara dawladdiisa oo inama yar sharci ku xadgudbiyay inay naxsin karaan dawladdiisa ee iyo sharciga oo macu ku isnuul yahay iyo calankiisa ma hinin laga horkeeni karo isaguna wasiirka wasaaradda fayadhowrka Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadi ayaa lagu eedeeyay inuu ka wado gobolka Sanaag qorshayaal uu dadka kaga horkeenayo xisbiga kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Biixi waxa la dheehanayay qolyo baraha bulshada ku soo giirgiiraya inuu wasiirku ka bayiladay sida ay soo eedi lahaayeen taageerayaasha xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag isagoo iska dhigaya inuu ugu shaqeynayo xisbiga oo uu ka mid yahay kulmiye waxay sheegeen inuu ku jiro gacanta kulmiye ku gowraca gacanta kalena kaga taqalus urur siyaasadeedka ka qoraalka ayaa hadaba u dhignaa sidan Xasan Maxamed Cali Gaafaadi ha joojiyo waxa uu qeynshaartay ee aan ka dhicin tabti Cabdirisaaq Khaliif Axmed taasoo ah dagaal shaashiyeed uu ku hayo xisbiga kulmiye iyo xukuumadda uu ka mid yahay gobolkii Sanaag waxa uu ugu aasayaa xisbiga kulmiye Jalbis iyo Munooy la kaca taasoo laga soo qufi doono maadaama ay jiraan rag xisbiga uga la xajala badan oo ka soo jeeda deegaamada Ceeri Gaabo Garad iyo Ceeraf Weyn waxaa loo soo jeediyay inuu ogaado inaanu gabi ahaanba Xasan Gaafaadi hal dhagax ku wada dili karin urur siyaasadeedka ka haya xisbiga kulmiyeed iyo laga durantay inaanu xaalkiisu noqon god hadimaha qodin haddaad qodana ha dheereen ku dhici doontaana mooye ugu dambeyn dhawaan ayay ahayd markii uu Xasan Gaafaadi madalba u dahayd kaga dhawaaqay inaanay jiri doonin saddex xisbi oo ay leedahay beesha habar jaro isla markaana ku soo bixi doona doorashada soo fool kale cabudha madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda saddex xisbi oo isku reeri soo bixi kari maayaan سمان لانه اینکه یه نمیش خیر کنم از آساره کرو آرگا سواره فیا isaguna xildhibaan maxamed habiib oo waayahan balcagagsan ayay u caawifid caawilkii qoraal ku soo gasan geeyay meelaha ay dadku wacalaha ka dhigtaan ayaa ku tooqay inuu yahay muudaalib ah oo aan loo maare heli karin iyo weliba wiil hoog aan agtiisa laga soo horka wareegi karin wuxuu sheegay in wixii ceelalintu la daba qoobinaysay ay iska ahaayeen afar iyo hadur aan meel la haysan isla markaana u badnaabeen lasoo dhoodhoobay golaha wakiilada waad ogtiino berigii dagaalkii soo socday yaasiin baanu dooranay faratoono anu ragii doorta baa yaasiin yaanu dooranay waxaan islahayn ciidanka jidka raashi ku hawmaro yaasiin hadduu intaa uu karti u leeyo maalmaha jidku marayay imaad aragtay meeshii maxaa la odhay arag cadday dhulkaasi marayay reer sool xoog iyo xoolo iyo xeelad iyo xikmad waxay lahaayeen way la tageen maamul bay ka dhisteen magaaladii Laascanood yaryadeeda waxa uu ku baanay inay xildhibaanadu ciyaano fariisan doonaan sidoo kale ay garabka ku dhufan doonaan waxaana ay xireelantu soo marmal luqday gaar ahaan arrimaha ay ka mid yihiin inuu ku wiirsaday jabkii soo gaaray ciidamada qalabka sida Soomaaliland iyo waliba inuu huruushay ama fooda galiyay cabuudha doonyaqaad ee ay Soomaaliya ku leedahay sida tan iyo ceelka Jabuuti sidee baan aniga Yaasiin aan isku miisaan noqon karnaa Soomaaliland maanta warmiya golaha shacab golaha shacabka Soomaaliya miya loo dhiibay qof Soomaali ka soo jeeda waxa loo dhiibay golaha guurta lagu maamusa maadaama aan cashuur laga soo qaadin maadaama aanin matalaad ku lahayn maadaama aanin deegaankaasi ka shaqeynin dadka deegaankaas ayaa loo dhiibay inuu aniga ii buuraado xildhibaan dadkiisii ka wakiila oo dadka Soomaaliland oo dhan wakiil ka inuu raadax saarada ka qaadiyo soo tareebiyo wax la qaadan kara maaha manashii socon doonto taasina xildhibaan maxamed habiib oo ilaa hadda dabada kula jira magaalada boorama oo uu qudha kula eertay ayaa u muuqday inay mudanayaasha mucaaradku dhegta u saareen ama u teebiyeen war uu ku diirsaday iyo wacaar uu u riyaaqay taasoo ah inaan dhinacooda looga soo dhici doonin amase loo soo dhaafi karin waxa uu ku baanay inaanay jirin cid wax ka qaadi karta maadaama uu haysto xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka Soomaaliland urur siyaasadeedka ka haya weliba xisbiga wadan iyo xilli la ogaa inuu kalfadhigii u dambeeyey ee golaha wakiilada Soomaaliland u buuxsami waayay tira ahaan iyadoo ay kulanka ka muquurteen qaar ka mid ah mudanayaasha dirkadaasi ku yooyo tamaa
waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca caynabahe macalin xirsi kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka maxamed macalin xirsi axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa waxaa madasha dhagax dhigaa kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha eebe iyo goobaha cibaadada fadlan wixii faahfaahinaa kala xidhiidhi lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ee masaajidka waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala hadabigeena ha dhaafo marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka oo runtii aanu ku hameyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsanayn oo loo baahan yahay sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye walaalayaal magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada ballaadhan mujtamaciyadu waa ballaadhan yahay